madaxweyne, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh, ee degdega ah. Saaka ayuun baa ahayd markii aan shirki jaraa'id aan qabtay. Shirki jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan. Waan qadarinayaa, waana sheegay shirkigii jaraa'id waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka. Inta badan oo aniga ii codaysay, sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofka ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaadana waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaag la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la doortay, dhammaantood xisb walba ha ka sharxanaadaan, xisb walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahadcelinaynaa inaad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey, ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiyo madaxweyne ixtiraamaya oo dhageysanaya oo baaqooda. Anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa, intii badnayd baa ii codaysay arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay iyaduna. Markaa waa sharaf weeye. Markaa dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan. Insha allahu tacaala madaxweynena inta hadhay waanu insha allahu tacaala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogolahay sharciga inay marto, waa ogolahay inay fadhiyo badan marto, waa ogolahay in maaragtay la wada hadlo. Waxaan rajaynayaa un insha allahu tacaala in dadkeena wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday, ee midoobay, ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah, iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba, in markaa insha allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo. Shaqo wanaagsan la wada qabtay iyadoo la midaysan yahay Hargeysadeenu jecelahayna markaa aynu dhisano. Waayo caasimadii weeye, magaaladii qaranka weeye, magaaladii la wada lahaa weeye. Hawl weyn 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 baa halkan taal. 17-ka xildhibaan la doortayna xil weyn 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 baa saaran. Qofka mas-uuliyadda qaadayaana wuxuu u baahan yahay inuu isku wado dadka reer Soomaaliland oo dhan. Waxaa la rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado. Qofka mas-uuliyadda qaadaya markaa uma baahna inuu dhinac u janjeero, inuu maartay xisbi gaara ku abtirsado. Waanu karaameynna xisbiyada aanu kasoo baxnay, waanu ka mid nahay. Laakiin haddii dee kuraasta aanu u socono aanu helo, ummadoo dhan baanu u shaqaynaynaa. Qaaraan xisbiya ku jirin baa jira, qaar xisbiya ku jiraa jira. Marka ummadana sidaa wanaagsan khayr kale baan ugu shaqaynaynaa. Madaxweyne, marka halka ugu dambeysa waa kuu mahadnaqayaa wanaaga iyo degdega iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay. Waanay ahayd ba iyadoo baaq ahayn inaan dhammaantayo xildhibaanadu karti si fiisad kugu nimaadno oo kusoo booqano. Marka tanna waxaan uga faa'iidaysanaa madaxweyne, booqashadayda xaq aad noogu lahayd inay tahay. Wasalaamu calaykum.